بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعشر كأني تدبي الإحدانات كان مدى عشر هذه النوس عدي يكون صعب سنة تفسير كقرآن ككريم قيبتي علوم القرآن وحن صورنا ما ينأى مسوق بقبيني لحية لحنا درسي وكل صعب سنة كتابك مباحث في علوم القرآن هذا إن شاء الله تعالى وحنقعدنا إن باب كترسن كتابك الوجيز في علوم أصول الدين أصول الفقه أولي هاي الدكتور عبد الكريم زيداني مركا وحنكسو قعدنا إن قيبت اللي ده هذا أقسام حكم المكلفين تذكر مكلف كليدا هذا أفعربي مكلف بالويدا سماليك وحالا ديه كراء تذكر حلكو سارين يهي كوا حلكو وسارين يهي قفكو حلكو قبطو قيبها أو قيب سمان يعني وحق الله سبحانه وتعالى مركو حلكو كي مادو أما واجبكو كي مادو حكمك إلهي محال إلى هذا أذبا بريهن لغة الله وحويا وحكم وضعي وحكم سماوي وحكم شرعي وحكم إمارة أرضي أذبا الله شيئا مرم بضنبا نكتاقا وحانا لغاية بأينا سيدي للربي اللي فهم سنين حكم شرعي الحكم الشرعي مرك إلى هذا علماء أصول الدين أو أصول الفقه وحيكو قيحين سيدة صوصعة وحيدهين خطاب الله المتعلق بأفعال المكلفين اقتضاء أو تخييرا أو وضعا ساسيكو قيحين وحويان وحكم خطاب كي إلهي سبحانه وتعالى هذا لأنسك خيان خطاب كليه كرنا مركان ترجمة إنه وهذا القوة جيدين أيه وكلام أما خطاب حق ألا كي يميد أو كنت تعلقه أما كسابسا ذاتك وحلك سارين يهي أما قانقارك أساسا وانليه كرنا ذاتك قانقارك أما حلك سارين يهي وحي سمايان أما فعل أي سمايان ها هذا أما وحي كنا واقعيان ها هذا كاسا وحي اللي هذا شرعي أما شرعي إلهي كاوهي كاسا وحي نقول كرا اقتضاء أو تخييرا أو وضعا انت أصول من نقول كرا اقتضاء محلق وضع اقتضاء محلق وضع الطلب وي وأوح لقد ضل بضي قفك مرك الضلب كنا لابو نونكرا وح لقد ضل بضي إنو سمايو يوح لقد ضل بضي إنو سن سماينين لبضاس يعني الصلاة دا إنا تكنو والين لقد ضل بضي والين أمري إنا إنا زيني سنين والين لقد ضل بضي أمر بالين سيني إنا سماينين زيني دي مرك لبضاسا إسو جرته waxa la yiraahdaa dalab ba la yiraahdaa minna waxa weeyaan dalab laga dalbaday samee minna waa dalab laga dalbaday ha sameeynin lagu yiri ka kalena waxa weeyaan aw takhir ba la yiraahdaa waxa lagu kala doornaysiinay waxa ama samee ama ha sameeynin waa waxa ku amubaaha ee ku banaan hada rabtana waa sameyn karta hada rabtana ma sameyn karti aw alwad'u وضعنا وحوي وح سبب شيء كلا الله قد جاي مثلاً إن قفها قعنت لقى جويو سبب وحاو التوجو إنه وحده مرك فعل كأه أمر كألا أبحيي إن توجا قعنت لقى جويو وأمر إلهي وخطاب إلهي سبحانه وتعالى أو كنت تعلقه أما لحريرة أما كسابسن adoomada ilaahay waxay sameeyaan ee qaangaadka ay waxay sameeyaan ku saabsan oo ah in gacanta laga gooyo
laakiin waaxday waxdan marka xatooyadii baa waxa lagu xiray ee gacan goynta kaana waxa la yiraahdaa xukunkaasna waxa la yiraahdaa wadci ayaa la yiraahdaa amarka ilaahay ama khitaabka ilaahay ee intaa ku saabsan dad waxay sameeyaan dadka qaangaarka ama mukallafiinta waxay sameeyaan ee saddexdaa nooc noqon kara maxaa lagu ogaadaa waxaa lagu ogaadaa koow qur-aanka qur-aankaa koow waxa weeyaan mubaasharatan aa lidhaha kaas khitaabullaahi mubaasharatan waa toos khitaabka ilaahay ee tooska ahaa waa qur-aanka khitaabka ilaahay een tooska ahaynna waxa weeyaan waa sunnada nabiga ayaa ka mid a sallallahu calayhi wasalam maxaa jira sunnada nabiga waa loo soo waxyooday laakiin erebixinta iyo ereyada rasuulka iska leh sallallahu calayhi wasalam marka wax allaala wixii afcaasha addoommada iyo qaangaadhka ku saabsan ee saddexdaa mid ah waxaa ha la sameeyo waxayaan la samaynin waxaas way idiin bannaan yihiin kankan sabab buu u yahay saddexdii iqtidaan oo takhyiiran oo wadcantii oo ku saabsan sunnada nabiga isaga naftiisu waa khitaabullaahi wey waa sharci maxaa jira nabigu jeebkiisa kalama imanin waa wax loo waxyooday maxaa jira rasuulka wixii sharcihu yidhaahdo waa waxyi wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa ayuu yidhi allah subxaanah wa tacaala rasuulkana wuxuu yidhi wainnii uutiitu lkitaaba wa mithlahu macah waxaa la isiiyey kitaabka qur-aanka ah iyo mid la mid ah oo sunnadii ah sala allahu calayhi wasalam waxaa kale adilada kale ee sharciga kitaabka qur-aanka marka laga yimaado sunnada nabiga markii laga yimaado ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska ay culimmadu qiyaasaan ijtihaadaan ijtihaadkaas naftiisu waxa weeyaan mar kasta waxaa la yidhaahdaa waa mudhirun likhitaabi illaahi laa muhbitun lahu isagu ma sugayo laakiin waxa weeyaan wuxuu caddaynayaa oo faham isagoo loo celinayo waxaan maanta dhacay loo celinaya waxay isku mid yihiin oo nas ku soo arooray ama aayad qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada nabigu ay ku soo aroortay isaga oo loo celinayo oo laleeyahay waa isku mid oo waa isku xukun isaga naftiisu waa mudhirun likhitaabi illaahi wa sharcihi weyn ma aha muhbit ma aha ma sugaya isagu marka wadcigana waan sheegnay haddii tusaalayaal aan u soo qaadanno saddexda midka la is-amray waa dalab waa ficil la yidhaahda ha la sameeyo waxaa loo soo qaataa yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi wa aqiimu salaata wa aatu zakaata ka la iska reebayna walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila ka xalaasha oo laydiin banneeyeyna oo kuwa xalaasha ana oo saa rabta aad yeeli karto wa idaa xalaltum fastaaduu alin qofku markuu xaj iyo cumro xarmado inuu ugaadho uma banaana waa laga xaraantanayo laakiin markii xajkii cumradii ay u dhammaadaan waa idiin bannaan tahay waxaa la yidhi isagoo ugaadha marka amarkaasi amru ibaaxatin waaye amar oo lagu leeyahay ilaa waxaan sameyna maaha ha samayna lagu leeyahayna maaha wuxuu sheegayaa oo keliyata oo laga fahmayaa wixii hadda ka hor lagaa reebay baa lagu baneeyay haddaa rabtana samey haddaa rabtana iska daa aday ku taallaa ta kale waa tii oo wadcigii wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa-an bimaa kasama nakaala min allah nin hadduu waxado naag hadday waxado gacanta ha laga gooyaa lin intaa cukurka ha laga gooyo marka khitaabkan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khitaab min allaahi min ashaarici oo ka dhigaya bijacli sariqati sababan liwujuubi qaci yadi saariqi aw saariqa waxa weeyaan alla subxaanahu wa tacaala khitaab ka yimid oo ku saabsan falalka ay samaynayaan dadka qaangaadhka ah oo mid kale sabab looga dhigay mid kale ayaa sabab u ah gacan goynta waxaa sabab u ah tuugada tuuga haddaysan jirin gacanta lama goynayo waxaa kale
oo wadciga loo soo qaataa aqim salaata liduluuki shamsi, aqim salaata salaada tukada oo ooga oo wanaajiya la yidhi, liduluuki shamsi qoraxdu markay dhacdo, marka qoraxda dhicitaankeeda oo maqribka iyo cishiha ayaa laga wadaaya yaa sabab waxay u yihiin inaad tukato, sabab looga dhigay. Maxaa jira haddaynan salaadii waqtigeeda la gaadhin maka ansaxayso, mana tukanaysid, lagumana amrin. Marka duluuku shamsi waxaa laga dhigay sababan liwujuubi salaa. Marka waxaa loo qaybiyaa xukunka sharciga, aqsaamu lxukmi sharci waan sheegnay, oo hadda markii aan qaybinaynayba waan sheegnay, laakiin waxaa la rabaa isaga oo faahfaahsan ayaa la rabaa in la sheego. Waxaan idhi ka ugu horeeya waa dalab wax lagaa dalbay oo lagu leeyahay samee ama ha samaynin, midna waa mid kuu bannaan oo harabtaanaad samey, haddaa rabtana ha samaynin, midna waa kii sababta midka kale looga dhigay. Haddaynu inimaadna ka samee lagu yidhi ee lagugu amray inaad samayso, kaas waxaa la yidhaahdaa waajibna waa la yidhaa, faradna waa la yidhaa. Markaad baranayso ama qur-aanka ama diinta islaamka ama fiqhiga markaad baranayso ama sunnada, waxa weeyaan waxyaabaha qofka la amray mukallafka ah ee qaangaarka ah waxaa la dhahayaa waxaasi waajib bay kugu yihiin. Yacni salaada inaad tukato waajib bay kugu tahay, ama waxaa la dhahayaa farda bay kugu tahay, labadaas labadaa eray. Marka waajib iyo fard marka la eego jumhuurul culamaa ama culamada islaamku siday u badan tahay waa isku mid, laakiin madhabka abu xaniifa fard iyo waajib laba ayay kala yihiin. Horta muxuu yahay marka intaynaan dhihin labadooda u kala saarin fard ama waajib, waajib muxuu yahay? Alwaajibu sharcan, midka waajibka shayga ah ee ku saabsan falalka ay samaynayaan dadka qaangaarka ee xilka la saaray, huwa maa talaba shaaricu ficluhu calaa wajhi luzuumi, si fiican loo dhagaysto qeexidda, waa wixii alla subxaanahu watacaala shaarica uu dalbaday uu amray in la sameeyo, calaa wajhi luzuumina loo amray. Yacni luzuumka waxaa la yidhaahdaa waxaan marna kaa hadhaynin, waxaan marna kaa hadhaynin baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha waxaasi waa laazim, waa wixii adiga isagoo aydaan marna laydinkala saari karaynin, marka waa waajib kula soconayo oon marna kaa hadhaynin baa laga wadaa. Calaa wajhi luzuumi, oo marna aan la ogolayn inaad ka tagto wey. Dhinaca kale, taa markii saas la yidhaahdo, marka sharciga loo yimaado qeexitaankii haddii aan sii wadno, waxaa la yidhaahdaa bixaysu yudammu taarikuhu, ruuxii ka taga waxaas la amray ee laazimka looga dhigay ee aan ka hadhaynin ruuxii ka taga waa ruux eedaysan. Yudammu waa eedaysan yahay, taarikuhu qofkii ka taga, samee baa lagu yidhi soomaaha, haddaad ka tagto waad eedaysan tahay xagga sharciga, xagga ilaahay subxaanahu watacaala iyo diinta waad eedaysan tahay. Wa maca dhami eedaana waxaa la socda alciqaabu, ciqaab baa la socda. Ciqaabkaasi ama akhriya adduunka ha ahaado ama aakhara ha ahaadee, waxaas lagugu waajibiyey ee lagugu laazimiyey haddii aad ka tagto waanad eedaysan tahay, waad ceebaysan tahay, ciqaabna waad mudanaysaa, ama ha lagugu fuliyo ama allah kaa cafiyo. Taas maaragtay waa arrin ilaahay u taala subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, haddaad la timaado wayumdaxu faaciluhu, ruuxii la yimaada waxaas la amray ee laazimka looga dhigay, ruuxii la yimaadana waa ammaanan yahay. Wa macalmadxi, ammaantana waxaa la socota athawaabu, abaalgud baa la socda, waa lagu abaalgudaya. Marka shayga waajibka ah ama faradka asaasaa lagu yaqaanaa,
waa shay aan marna kaa hadhaynin oo ilaahay kugu waajibiyey. haddaad samayso waad ammaanan tahay, abaalgudna waad leedahay. haddaad samayn weydana waad eedaysan tahay, waad ceebaysan tahay, ciqaabna waad leedahay. maxaa lagu garanayaa marka amarka ku soo arooray nusuusta ama qur-aanka ku soo arooray ama sunnada nabiga ku soo arooray inuu yahay waxa samee lagu yihi inuu waajib yahay ama uu farad yahay? maxaa lagu kala garanayaa? waxaa lagu garanayaa qaabka uu ka yimid. waxaana ugu muhiimsan waxyaabaha lagu garanayo waxaa la socda: haddaad samayso abaalgud baad leedahay, haddaad samayn weydana ciqaab baad leedahay. yaa la socda ciqaabka, mase aakhira ahaado ama adduunka ahaado, saasaa lagu gartaa. waxani inay yihiin maaragtay wax waajib ah. samee markii lagu yidhi haddii aad samaysana in abaalgud laguu sheegayo, haddii aad samayn weydana in ciqaab laguu sheegayo ayaa lagu garanayaa. waxyaabaha lagu garta ayay ka mid tahay. waxaa ka mid a waxyaalaha tusaalaha loo soo qaato hadda cibaadaadka, soomka iyo salaada iyo xajka iyo zakada, birulwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo, alwafaau bilcuquud, waxalla wixii ballan ahayd gasho ood fuliso, walow ha ahaato ruuxaad meel kula ballantay ood saacad heblaan sunnimaadnaba ay ha ahaatee, iyo wanaxwi daalika wixii la mid a oo haddii aad ka tagto ciqaab loo sheegay. waajibka marka waxaas waa waajib marka la yidhaahdo oo waa amar ilaahay, muxuu ku sugnaadaa? laba shay buu ku sugnaadaa. horta wuxuu ku sugnaanayaa nas buu ku sugnaanayaa. naskaasi ama waa qur-aan ama waa sunna ama waa ijmaac baan idhi soomaa. isagii marka muxuu noqon karaa naskaasi? wuxuu noqon karaa qadciyu dilaala iyo dhanniyu dilaala ayaa la yidhahdaa usuuliyiinta iyo culimmadaas saas yidhahdaan, ama qadciyu thubuuti wa qadciyu wa dhanniyu thubuuti. inuu sugan yahay naskani, inuu sugan yahay ma qadci baa ma laho, waa boqolkiiba boqol mise waa male? qadci waxaa la yidhaahdaa qur-aanka wax alla wuxuu sheegay oo dhan waa qadci, waa lahubaa. qur-aanba wuxuu sheegay inuu sugan yahay waa qadciyun, waa la hubaa inuu sidaas yahay. inuu sugan yahay oo xagga ilaahay ka yimid waa la hubaa. laakiin marka la fasirayo yaa wuxuu noqon karaa qadciyu dilaala aw dhanniyu dilaala. waxaan laga hadlayo inuu ma ku cad yahay mise ma ku cadda, oo wuxuu ixtimaalaa waxyaabo kala duwan. laakiin waa annagii ka soo hadalnay markii aan ka hadlaynay culumul qur-aan. qur-aanku wuxuu leeyahay axkaamtiisu muxkam iyo mutashaabihi buu leeyahay. muxkamka waxa weeye waa qadciyu dilaala isna, ilaan kulli qur-aanku waa qadciyu thubuut baan idhi, wuu wada sugan yahay. laakiin markii uu muxkam yahay kulligii waa qadciyu dilaala isna, wuxuu ku tusayo oo dhan waa la hubaa, laysku khilaafi maayo, waa iska caddahay. gaar ahaan waxa alla wixii ku saabsan arrimahan, wixii waajib ah ama farad ah, wixii lagaa xaaraantinimeeyey, wixii lagu banneeyey, waxaas ku saabsan iyaga lagama tegin, meel dhexa loogama tegin, waa la caddeeyey, waa qadciyu dilaala. laakiin mararka qaar wixii sunnada ku yimaado, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa waxay leedahay qadciyu thubuuti wa dhanniyu thubuut bay leedahay sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. haddii uu yahay saxiix, uu yahay saxiix buu yahay, aaxaad ma ah. markuu mutawaatir yahay, uu saxiix yahay, waxa weeyaan waa qadciyu thubuut. laakiin hadduu khabarul aaxaad yahay oo waxaa wariyey khabarkan wax waajib ka dhigaya ama xaraamta ka dhigaya ama wax banaynaya, ilaa arrimahaasi arrimo khatar weeyaan, yaa wuxuu ku soo arooray xadiid baa yaa sheegay. xadiidkaa waxaa wariyey oo keliyata hal ruux baa rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, hal silsilad bas buu leeyahay, laba male, kaasaa khabarul aaxaad baa la yidhaha. haddii ay
انت صروح وريسه هدي مركا وا ومتواتر اما مشهور بنقنا يا مركا سوا كيث لهبي انو جرو جريتان كيس او حقيقة ها وثابت اهوي لكن هدي وخبر الاحادي هاي وهل روحني وصوش علي وحاوي ظني وهي ظني باكو جرى مركا علماء جمهور جمهور العلماء وحلا وحي سقناده اما هكو سقناده قرآن هكو سقناده اما سنده متواتر هكو سقناده او ها هذا قطعي الثبوت اما حتى خبر الاحاد هكو سقناده يقو حيليه وحا سوى فرض اما واجب لكن ابو حنيفه او كلا قاضي وحو فيري حق دليلك وكو يمد شيء واجب نمديس اما حارن تنمديس دليلك وكو يمد دليل كاسي هدو يهي قطعي هدو يهي و اما قرآن اما السنة او مارك متواتر اما مشهورة ايتهاي وحاوليه وحوليه وفرض لكن هدي احد اكوي مادو سنة الاحد هدو اكوي مادو وواجب ليه ساس مركا اللي ده هدو محيكو كلا دوينهين وحيكو كلا دوينهين وحيكوي مادا وحثابت قرآن كوحيكوي مادا أما السنة ثابتة أو حكيمة روحي إنكراي وقالوا بيها دين تكبعي واحتاس أي سقطي يعني صلاة واجب يقوم أهنك إلى هذا وقالوا بيها لكن وحكي مادة ظني الدلالة وحكي مادة منكر كإنكراي ما قالوا بيها تاس جمهورتا يا أبو حنيفة وإسوا فقسين تاو إسوا فقسين تاسنا وأهرن أي تائن لو في رسالة مهم جدا واجب كي مركي عنساء أقاي حني أقسام بوليه سنة قيبة أيوليه وحن قال لنا أقسام الواجب وحقيب توقوه الرئيسة وحوي الواجب بالنظر إلى وقت أدائه وحلا فيرنا يا وقتك لقو واجبي أي تاينة قدته وحو قيب سمايا مد وقت له وأي تاي وقت جا إنا تجودته يمد عن وقت لهين ومركا عرفت أجودن كرتال بعض سوق قيب سمية مركا واجب كا عن وقت جا لهين مركا عرفت أجودن كرتوا حلا إذا هذا مطلق أيله وكوف وفرين هاي كوقت جا لجو حرينا وحلا إذا هذا مقيد ما يلبكو حرين هاي وقت بعلاقة حري وقت جا إنا تجودته وين صلاة وقت بعلاقة حري إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا بلين وقت بيلا لهاي صلاة الظهر وقت اللي تكذي لها لهاي يعني صلاة ولا بوقت اللي تكذو أو مركب بلعبة ملك بلعبة ملا كنا معته أو صلاة النبي وعبد يسوع واللي أجي هاي أيجرا إن شاء الله تعالى أنا كهل الدونه مركب صلاة دي وقت ذي الجنة مركب كواس وحويان وحلي له هذا مقيد بلينه مطلق ومركب ما طلب الشارع فعله دون أن يقيد أداؤه بوقت معين وقت كاس سمية لغو مردهن لكن سمية بقى لغو محاكم إذا كاسه تسالة لأسوقاته قضاء رمضان لمن أفضر بعذر بالرمضان بأسوق شيء قبله حيد بيكون حيد كي بيكون حي معلمه حيد أي قبته يا أفرتي وها واجب كؤه إن قضي السوما لكن قضاها سي وقت مالي مركا ربتا قضي انكرتها إنك سيسكفي عنتها إني ددجيسو محاجرة قارتا قيردو إنت يكون سوجر تأذي متقاني مركا إنك سيسكفي عنتها إني ددجيو لكن هدنا قضاها وقت رمضان كالا قضينا ياي وقت مالي وحكا لو سيدا سلم إذا تسالها كالا لو سوق علي كرايو حوية الكفارة الواجبة على من حنث في يمينه وقدارتي وحبات كدارتي والله من كدارتي إنه واحد سميني مركاسات هدنا وحبات سميسي وحكو واجبيس كفارة يا كو واجبيس كفارة قد بان لهنا يا كو واجبيس لكن كفارة قد كاس مركاربتات صنعين كرتان وقتكم أحدنا مركا واحد لهذا واجب مطلق بالله واجب فرن وقت كحرنين
oo waqtigaa rabta aad samayn karto, labada tusaale ayaana ku garan kartaa. Midka muqayyadka ana waa midka waqti lagu xiray sida shanta salaadood Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, ma waqtiga la soo bi kartaa, waqtigaas isaguna ku xiran yahay. Marka ruuxi waqti ki waqti aysna ruuxi guta waqtigiisi waxa la yiraahdaa qofkaasi waajibkiisi buu gatay adaa'an baa la yiraahdaa, adaa'an ayaa la yiraahdaa. Laakiin haddii isagoo naaqisa aad gudato iyo qada ayaa la yiraahdaa. Inkastoo qadaha la isku haystaba oo culimo badan oo in qadaha la ogolayn rumaysa, misalna salaad yaa cudur la'aan bay kaa tagtay, yani culimada qaarkood qada ayay ogol yihiin, qolana waa diidan yihiin. Taas waxa weeyaan waa muslim miyuu yahay iyo ma aha, halkaasi ay dabada la galaysa. Qolyaha dhahaya qada lagama ansaxayo oo qada lagama rabo waxa weeyaan ba muslim ba ma ahayn wey ay leeyihiin, sida xanaabilada oo kale. Marka waajibka mar saasaa loo qaybiyaa, aqsaamtiisa saasaa ka mid a, inuu yahay mid furan oo waqtiga rabta aad gudan karto iyo mid waqti ku xidhan. Haddana waxaa loo qaybiyaa binadari ilaa taqdiirihi wacadami taqdiirihi, inuu tiro leeyahay, tiro inuu leeyahay iyo inuusan lahayn. Marka ka tirada leh oo la xadiday waxaas waxaa ka mid a zakada ayaa ka mid a. Zakada tiray leedahay xoolo, hadday lacag hadday tahay, lacag hadday tahay sanadka aakhirkiisa yaa xoolahaaga waxaa lagu dhufanayaa 2.5 lagu dhufanayaa, intaas way zakadu way xadidan tahay. Marka miqdaar bay leedahay, waa haddii ay lacag tahay ama lacag u yaal ay tahay, yani wixii badeecadaha dadka dukaamada leh, dadka businesska leh, dadka maaragtay guryaha kiradooda qaata, waxaas lacagta saasaa loo bixiyaa. Waxaa aan mar walbana ku celiyaa aniga meel kasta oon marayo, ay tahay waajib iyadana in la is-xusuusiyo, haddii lacagta lagu bixinayo ama zakada ku bixinayso bilaha qamariga ah haddaad ku bixinayso, ama bilaha qamariga haddaad ku bixinayso oo ka bilowda Muxaram oo Dhulxija ku dhammaada oo Muxaram kowdeeda aad rabto inaad bixiso bisha Soomaalidu zakada tidhaahdo, lacagta waxaad ku dhufanaysaa 2.5 ayaad ku dhufanaysaa. Laakiin haddii aad sida hadda loo badan yahay aad January kowdeeda aad rabto inaad bixiso oo aad qaadato shamsiga miilaadi iyo ma aha lama dhaho, waxaas waa shamsi iyo qamari baa la dhahaa. Waxaa jira midna wuxuu ku xidhan yahay qoraxda dhaqdhaqaaqeeda, midna wuxuu ku xidhan yahay dayax dhaqdhaqaaqiisa ku xidhan yahay. Marka waa shamsi iyo hilaali miilaadi iyo hadda dadba ula bixiyo hijri, waa xagga sanada, taasi xagga sanada weeye. Laakiin xagga cadada ayaami sana, sanada tiradeedu inta ay la eg tahay waxa weeyaan waa shamsi iyo qamari. Marka haddii qamariga tahay waxaa si fiican loo dhegaysto, haddii aad shamsiga ku bixinayso oo January kowdeeda aragta inaad bixiso zakadaada, waxaad ku dhufanaysaa 2.58 baa wehelisa, maxaa jira maalmo dheeraad ah ku jira. Markayaan xaq Ilaahay ku raacin, dadka lacagta leh, dadka hantida leh, yuusan xaq idin raacin haddii aad ku bixinaysaan bishaan sanadkan oo shamsiga, haddaad ku bixinaysaan oo January kowdeeda sida xisaab xidhku u yahay, waxa lagu dhufanayahay waa 2.58 ama 0.8 yaa lagu bixinaya. Marka kaas waxa waa waajibka leh qadarka leh. Zakada ayaa ka mid a, diyada ayaa ka mid a, diyaduna waqti bay leedahay, waxay leedahay tiro ayay leedahay. Ka aan xadidnayna oo aan waxba la xadidinna waxaa ka mid a sadaqada ayaa ka mid a. Sadaqada intii aad rabtaad bixin kartaa, laguma xadidin. Attacaawunu cala albirri waattaqwa, in waxa wanaagga ah ee samaha ana la isku kaalmaysto, wixii xuna la iska reebana iyaduna xad ma leh. Ugu dambaystii kuwa xadda leh waxay noqonayaan daynan calaa dimmatika, weligaa kaama hadhayaan, waa wixii waqti leh. Kii aan waqti lahaynse deynkuguma aha. Darsigan intaasaan ku daynaynaa. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.
وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله.